runtii waa xaflad qiimo badan hadal badan inaan ku darsado kuma soo talagalin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in kitaabka ilaahay la soo kaashado oo soo galaysa aayadda qur-aanka ka midka ah tacaawanu calaa albirri wattaqwa walaa tacaawanu calaa alithmi waalcudwaan haddii ummaddu runtii isu kaashan jirtay dembi iyo wax cadaawad ku saabsan waxaa farxad weyne ummaddeena u soo jeesatay inay khayrka iska kaashato ka tacaawanto dowladda iyo shicib baa la isla kaashado kitaabka ilaahayna kor loo qaado nicmadaas waa nicmo aad iyo aad u weyn aad baan ugu faraxsannahay ilaahay baynu ku mahadinaynaa in hore loo sii wado ayay mudan tahay waana ku barakoobayna insha allahu tacaala waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ardayda la soo xulay ee halkan fadhida dhammaantood sidaasay xul ku yihiin halkaa ay soo fadhiisteen ee magaalada Hargeysa ay ka soo maatay dhexbaxeen ayay ku xulan yihiin waxa ay ku tartabeen waa kitaabkii ilaahay haddii guul joogaan guushuna ma ahaad jaaysada iyo muxuu ahaay yacni abaamarinta la bixinayo ee keliya ee waxa weeye xarafka soo akhrido ee ajarka lagaa siinayo iyo dadaalka qur-aanka aad geliso darajada aad ku gaadhayso cinda allahi subxaanahu wa tacaala guusha rasmiga waa taas weeye markaa taa oo dhammaanteenba waa gaadheen tan kalena insha allahu waxa weeye waa dhiirigelin baa looga jeedaa wax weyn ma aha ahmadiinnu ha noqoto qur-aanka inaa xafidaan qur-aanka inaa adkaysaan qur-aanka ilaahayna ugu dhowaataan ajarka ilaahayna heshaan kaasna waa u simantihiin dhammaantiin kan kalena maatay la bixinayaana waa dhiirigelin saan ugu hasumaatay u sheegay marka qofkii la helaana waa nasiib qofkii la yara waayaana waan ognahay waa qaadi jirna runtii maatay xakamka waxaa laga yaabaa xarako yar iyo xaraf yar iyo maatay in yaroo maatay isbedeshay in ay kugu seegtaa laga yaabaa oo ardaydu dhammaanba isku dhadhowdahay marka qofkii aan tartanka ka hor soo gelini niyajab iyo ku dhicin waa inuu ogaado inuu guulaystay isaguna insha allahu tacaala taasaan kusoo gabagabeynayaa xakamka muxuu ahaa yacni hawsha gacanta ku hayaana xil weyn bay hayaana allah ku asturo maasatul karamna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowr weyn bay runtii ku jiraan oo dacwad iyo maarata yani bulshaba leh allaha barakeeyo inta maarata ka shaqaysay iyo inta hogaaminaysaba.